culimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaga kala yimi gobolada Soomaaliland horana kulan la qaatay guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa waxay soo saareen qodobo tala soo jeedina oo lagaga hortagayo caabuqa COVID-19. Culimada ayaa soo jeediyay in aan lagu degdegin xiridda masaajidda, ugu horreyna la xiro xuduudaha iyo hawada, sidoo kalena la joojiyo qaadka dalka imanaya. Culimada ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka xanuunsanaya ama isaga shakiya xanuunkan inaanay iman jamaca masaajidda. Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Axmed oo ku hadlayay afka culimada ayaa warbaahinta ka hor akhriyay qodobada tala soo jeedinta ee ay soo saareen culimada Soomaaliland, waxaana uu yidhi: ugu horreyn ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in wixii dhibaato ah ilaahay naga dulqaado, khayr iyo wanaagna ilaahay subxaanahu inoogu bedelo. Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa galabta, haddaan nahay culimadii reer Soomaaliland, talooyin iyo tala soo jeedin aanu u gudbinay guddida ka hortagga xanuunkan COVID-19 oo aanu kula kulanay oo noogu yeedhay talabixin iyo tala wadaag, islamarkaana ummadda aanu usoo gudbinayno talooyinkii aanu guddidaasi siinay, ummaddana aanu siinay. Waxaana insha allah halkan ugu horreyn ba aan ka soo jeedin doonaa qoraalkii guddidu ay sameeyeen, culimmadu ay sameeyeen markay gobollada isaga yimaadeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ku socota guddida u diyaar garowga ka hortagga xanuunka coronavirus ama COVID-19. Ujeeddo tala soo jeedinta culimmada ee ku aadan ka hortagga cudurka COVID-19, iyadoo ay culimmadu uga mahadnaqayso tix raacaysana kulankii wadatashiga ahaa ee ay la yeesheen guddiga diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ee ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii Arbacada ee ka wada bisha afraad 2020. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxay culimmadu reer Soomaaliland oo isaga yimi gobollada dalka ay soo saareen maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 3-dii bisha 4, bayaan tala soo jeedin ah oo ku saabsan cudurka COVID-19. Waxaanu u dhigan yahay sida soo socota: kow, in ay dadku Ilaahay isku xidhaan, xaggiisana u noqdaan, oo ay toobad keenaan, ogaadaana in wax kasta ku dhacayo qadarka Alleh, iyada oo aan laga tegaynin asbaabta ka hortagga xanuunka. Laba, in aan la sugin inta cudurku faafayo, isla markaana si dhaqso ah looga hawlgalo wax ka qabadkiisa. Saddex, in la dedejiyo lana dardargeliyo baadhista dadkii looga shakisanaa inuu haleelay cudurkani. Afar, in la joojiyo dhammaan goobaha lagu kulmo sida hudheelada, maqaaxiyaha, goobaha qaadka lagu cuno iyo wixii la mid ah, oo aan lagu degdegin xiritaanka masaajidda Alleh. Shan, in aanay ku waajibin jamaca salaada ee masjidka dadka xanuunsanaya, dumarka, carruurta iyo dadka safarka ah, isla markaana ay guryahooda ku tukadaan oo aanay jamaca iman. Shan, lixaan idhaahdo in shareecada Islaamku suuban ay bannaysay muddo ummadda in shareecadeena suuban ay u bannaysay ummadda in jimcaha iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid ah. Toddoba, in la joojiyo qaadka maadaama uu leeyahay dhammaan sifooyinka uu ku faafo cudurkan halista ah, sida taabashada, kulanka
goobahi lagu iibinayay iyo goobaha lagu cunayo sidoo kale xal loo helo diyaaradaha rakaabka ee dalka yimaada sideed in dadka oo dhan ay iska kaashadaan wax kasta oo lagaga hortagi karo faafida cudurkan loona dhigo nuglaado talooyinka dhakhaatiirta iyo amarada guddida heer qaran ee ka hortaga cudurrada sagaal waxa aan bulshooyinka reer Soomaaliland ugu baaqaynaa in waqtigan adag ay taageeraan kana war hayaan dadkooda dayarta ah qodobka tobnaad waxa ay culimadu diyaar u yihiin in ay ku taageeraan wixii talo iyo tusaale ah ee ay uga baahan yihiin guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلكا وحا كودن قودبدي علمودا اسلا غرتين او اي كوسخايحيين ان با اي سو جيدين 22 علماء اه كا يمي غوبلده سغود يمي intaasii kadib waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirki hore wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Maxamuud Suufi Muhammad iyo Sheikh Yasiin Ibrahim Cabdiraxmaan waxana yiraahdeen libayaankii waa markay noo dhamaaday saata wax hoga talooyina oo culimadu markaa waxa weeyaan ay raacinayaan ayaa waxa ay tahay ummada markaa reer Soomaaliland guud ahaan in ay ogaadaan oo maadaama dad islaam ah inuu nahay wax kasto dhacaya inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qadarkiisa way runiga lixaad arkaanta iimaanka ayaa wuxuu yaal iimaanu bi qadaa Ilaahi wa qadarihi inaynu rumaysanahay qulan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa 'ala Allahi falyatawakkal almu'minun oo ah marka qofku qadarka Ilaahay inuu aamino Ilaahayna subxaanahu wa ta'ala uu tala saarto taasoo macnaheedu aanay ahayn inuu ka tago asbaabti oo inuu ka fuujignaado xanuunkan marka faafaya iyo xanuunada lamidka talooyinka marka dadka dhakhaatiirta ee xanuunkan aqoonta u leh iyo qaabku ku faafana marka talooyinkooda uu qaato sidoo kale waxa mudan inaynu xusno inaynu ogaano waxyaalaha asbaabta adduunyada marka waxyaalaha sababa inuu xanuunadu ay ku faafano dhibaatooyinka ay yimaadaan waa dunuubta إلهي سبحانه وتعالى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير الله وحي نوشه وحك الصيد نصيبه يأين يهين ذنوبتي وحيطته كسبتين وأنك علمضو أي تضبات كان حيسي أي ككل مان لخاتير تي يددك دوضة سمائي أي ككل مان وأنك إذي أمان تلا الشيغي علمضو تضبات كان بإنت أسي كسو جرسي halka waxa weeye ilaahay sidaa aynu uga hortagnay ilaahay ha inoo rumeyo xanuunka sidaa aan uga hortagno allah inoo rumeyo ilaahay waxaan barnaa inuu ina baal mariyo xanuunka ayaan ilaahay barnaa kuu ku dhacay muslimka aan in ilaahay ka fudaydiyan ilaahay barnaa arinta weyn ee culus ee aynu kaga hortagnay ilaahay ay naga aqbalo إلهي هاي نجا أقبله إلهي هاي نجا أقبله وحاجو أنك علم ذو قارين إيو ورارك أي شيء جاني يطلب حنته وحاسن الدت كرجيه إلهي سفي عن هو قليو إلهي سفي عن هو قليو سيكاس تبا تي قودو بادن تلوين كاي اي سو سارين علماء دا كلا دوان اي سومالي لان اي ايمان ايا كدي ماركي مالي نماد يار بعدي اي كولان لقاتين قودي دا كورتاق عابوغا كورونا فيروس اي مدح وينو مقعابي ومحمد أندر تلفيشي كعالمي غيبات دعس 24 هرقيسة